aniga siduu ii ahaa xale habeen hore mise hadda sida aan arkayo been alacaaye waan ka naxay. afar iyo labaatankii saac ee ugu dambeysay waxaa baraha bulshada la hadalhayay sawir laga soo qaaday bandhigii tartanka quruxda hablaha ee miss soomaali. sawirkan oo xagga sare laga qaaday ayaa dadka qaar waxa ay ku doodeen inuu yahay calaamadda kirishtaanka, halka kuwa kalena ay si kale u dhigeen. aniga waxaan ahaa gabadhii ugu horreysay africa stage la fuusho xijaab. waa hani kulibaax oo ah wakiilka soomaaliya ee tartanka caalamiga ah miss africa, sanadkii horena iyada oo xijaaban dalkeena ku matashay tartanka quruxda hablaha afrika ee miss africa. bandhigii habeen horena iyada ayaa mas-uul ka ahayd. haddaba waxa ay uga falcelinayso hadalhaynta baraha bulshada ayay rasan t v uga warantay. horta walaahi sawirada si markii loo fiiriyana way qurux badnaayeen, kuwa aniga inta badan hadda la iigu meeshoon garaynayo la iigu yeerayay, si markii loo fiiriyana haddee qalad wuu noqon karaa oo uu qaldami karaa. marka annaga sidii aa u wadnay iyo sidii ay noqotay isma laha, different weyn baa u kala dhexeeya oo u kala labadoodu si ay yihiin iyo sidii la moodayo isma lahan. hadda stageko kaleeto waxaa laga dhigayaa calaamad kristan inay ahayd, laakiin annaga saas umaana wadin. annaga stageka markaa dhisayna horta dhexda kuma aadano, laakiin si markii hadday soomaali si qaldan rabtay inay u fasirto waa uu noqon karaa qalad. haddii aan wanaagga u fasirna annaga gabdho xijaaban annagoo soo saaraynay misna ma soo dhexgelinayna calaamada gaalada, waa wax aan suurtagelayninba oon dhici karin. aniga waxaan ahaa gabadhii ugu horreysay africa stage la fuusho xijaab. dad badan soo jiita, xataa muslim badan, nigeria waa taqaanaa, muslim baa u badan. horta sawirkan saaka unba arkay, intiisa badanna uu socday. aniga sida aan u rabay iyo sida hadda loo sameeyey two different oo kala dhexeyso. aniga siduu ii ahaa xale habeen hore mise hadda sida aan arkayo been alacaaye waan ka naxay. waxaan ka naxay ma ahan sawirka ee dadka xumaanta faafinayaan, aan ka naxay qaladka ay sameynayaan. annaga horta midiyaga intaadan wax boost garaynin waxaa la fiiriyaa sumcadda iyo sharafka waddankaaga. hadda waxaa nagu firan hee adduunka oo nala ka dhaho calaamadaasi isticmaalayeen, yaa soo sheegay dadkooda. laakiin si markii loo fiiriyay calaamadda kristanka oo saxda, afka hore iyo afkan way isla'eg yihiin, istilaabtana dhexbartankay saaran tahay. laakiin keena afka dambaa gaaban oo wax yar ka soo horreeyo, afkan kaleetana caadi buu u dheeriya, waa runwaygii caadiga ahaa. marka innaga haddii aan qaladkii ka dhigno, qaladkii ay noqonaysaa. horto sida saxda haddaa u fiirino oo caadigana waa xisaabta caadiga aheyd, sida kale qaldan haddii loo fiiriyana qalad wuu imaan karaa. qofka bini'aadamkana wuu qaldamaa, annagana been alacaaya shaqadaa naga tanbadatay. tartanka quruxda hablaha miss soomaali oo markii ugu horreysay caasimadda lagu qabtay waxaa ku loolamay habla da'yar ah, iyadoo ay ka soo dhex baxday gabadhii qarankeena ku matali lahayd miss africa. hadalhaynta ka dhalatay dhabbihii ay ku soconayeen ayaan weydiiyey qaar ka mid a gabdhihii tartanka ka qayb galay, weliba gabdhihii galay kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad. ku darso waxa ay sanadkan saddexdooduba ay ka qaybgeli doonaan tartamo kale oo ka dhacaya east africa, iyaga oo ku matalaya soomaaliya. assalaamu calaykum, magacaygu waa sacdiya maxamed, waxaan u tartamayaa tartanka quruxda soomaaliga anigoo ku madali doona dalkayga tartanka quruxda africa. waxaan rajaynayaa inaa kaas koob ka soo qaada sida kan koob ugu soo qaada camal. xaqiiqatan aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama aan noqday kaalinta koowaad, waana filaya inaa saf camal noqonaayo. mar labaad waxaan u mahadcelinayaa hani oo ahayd macalin aad iyo aad u fiican oo aad iyo aad nootay, magacayga xamdi cabdiqaadir xasan, waxaa ahay gabadha gasha kaalinta labaad. tartan qurux badan u ahay, tartan si qurux badan u dhacu ahay, waana ku faraxsanahay. aan proud inaan kaalinta labaad galay bas mar walba. magacaygu waa milyuun cabdullaahi cali, waxaan ka mid ahaa tartanyaasha habeen ee tartanka soo guuleystay, waxaan ahaa kaalinta saddexaad qof kale. sideed aragtaa marka? waan ku faraxsanahay wallaahi. maxamed yaxya jino, rasan t v, muqdisho.